maxay tahay sababta ka dambaysa in Maraykanka Ivory Coast uu ka sameeyo saldhigyo jirrada Faransiiska ee lagu magacaabo Le Monde ayaa shaaca ka qaaday bilowgii bishii July ee la soo dhaafay in madaxweynaha dalkaasi Ivory Coast Alazona Ouattara uu ogolaaday Maraykanka in saldhig cusub uu ka sameeyo dalkaasi gaar ahaan Waqooyi Galbeed mandiqad u dhow halka la yiraahdo Odiena iyadoo aan faahfaahin inta dheer laga bixin heshiiskaasi u dhaxeeya Maraykanka iyo Ivory Coast tirada ciidamada soo degaya saldhigaasi heerka hubkooda iyo waqtiga ama muddada loo cayimo ay soo degi lahaayeen warbixinta jirrada lagu daabacay ayaa waxaa sii xoojinaya hadal bishii June ee sanadkan uu jeediyay taliyaha ciidamada difaaca Maraykanka General Charles Brown hadalkaasi oo ahaa in Washington ay daraaseeyso isbahaysi military oo qaarada ka mid ah marka uu dhamaado heshiiska Niger mas'uul kale oo Maraykanka ayaa sheegay in saddex dowladood midood ay noqon doonto oo kala ah Benin, Ghana, ama Ivory Coast. Haddaba arrinkan ayaa keenaysa in la iska weydiiyo su'aalo badan sababta Maraykanka ku kalliftay xulashada waddankan. Muxuu u doortay Ivory Coast saldhigani military cusub? Miyuu ka wanaagsan yahay kii hore ee ku yaalay Waqooyiga Niger, midkaasi oo Maraykanka diyaarintiisa isku dubaridkiisa ba ay socotay tan iyo sanadkii 2016kii ayna ugu baxday lacag gaaraysa $250 million? Kii oo loo qadariyo inuu yahay saldhigga ugu weyn ee laga helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka. Maxay Ivory Coast u ogolaatay arrinkan iyadoo shacabka ay ka caraysan yihiin joogitaanka Faransiiska iyo dowladaha kale ee reer galbeedka kuwaas oo iska guranaya kheyraadka waddankooda isla markaana ka shaqeynaya kala qaybinta dadkooda? Muxuu Maraykanka u doortay saldhigyadan cusub? Laga soo bilaabo tan iyo markii maamulka cusub ee Afgambiga ay kula wareegeen xilka dalkaasi Niger bishii Maarso ee sanadka 2024ka, waxaa soo gabagabowbay joogitaankii Maraykanka waddankaasi Niger. Washington waxay ku qasbanaatay raadinta saaxiibo kale ee ku yeelato qaarada gaar ahaan xeebaha Afrika, sababtoo ah saldhigga Niger ayaa ahaa mid muhiim u ahaa Maraykanka, lagama maarmaan ay tahay in la helo beddelkiisa. Mas'uul Maraykanka ayaa sheegay in haddii Maraykanku uu waayo saldhig inuu ku yeesho xeebaha Afrika ay dhici doonto in meesha ay ka baxdo kormeerkiisii iyo socoshadiisii xaaladda qaaradda, sababtoo ah Maraykanka wuxuu aad ugu cabsi qabaa in qaaradda ay ku sii kordhaan wuxuu ugu yeero jihaadiyiinta ee aadka ugu sii kordhaya gobolka. Haddaba dhowr sababood ayaa la oran karaa inay keenayso tallaabada cusub ee Maraykanka uu qaaday ee ku aadan raadinta saldhig cusub ee gobolka. Waa mid koobaad ee ka bixitaanka Maraykanka ee Niger ee kala ah saldhigga cirka ee Niamey, midkaasi oo ka guuristiisii ay bilaabatay 7 bishii July ee hore. Waxaa muuqata inay ku soo aaday xilli Maraykanka uu qorsheynayo inuu u guuro Ivory Coast, halka saldhigga labaad ee Agadis ee Waqooyiga Niger ugu yeelay Maraykanka wuxuu ahaa saldhiggaasi isagana mid muhiimad gaar ah u lahaa Maraykanka. Midda labaad, in Maraykanka uu buuxiyo meelaha banaan ee istaraatiijiga ee ciidamada Faransiiska ay banaayeen. Ka bixitaankii Faransiiska ay ka baxeen wadamada kala ah Mali, Burkina Faso iyo Niger, Faransiiska waxay qorsheynayaan hadda in xarun military oo aad u weyn ay ka sameystaan wadanka Gabon iyo Chad oo bartamaha Afrika iyo sidaasi oo kale wadanka Senegal iyo Ivory Coast oo galbeedka Afrika iyo weliba ku daro Djibouti oo bariga qaaradda Afrika dhacda. Midda saddexaad oo ah sababta Maraykanka uu gobolka ugu sameysanayo saldhigyo military waa ka hortagga isfidinta Ruushka ee mandiqada, gaar ahaan markii Ruushka uu taageeray afgembiyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca wadamada qaar iskabada hubka tirada badan ee Ruushka uu ku soo harqinayo gobolka iyo ciidamada calooshood u shaqeystayaalka ee Wagner. Haddii Ruushku isku ballaariyo mandiqada, waxaa imaanaysa in ay u meelmari waayaan danaha Maraykanka uu ka leeyahay qaaradda Afrika. Haddaba muxuu Maraykanka Ivory Coast u doortay? Maadaama uu madmadu uu ku jiro xiriirka Maraykanka iyo hoggaamiyasha afgambigu kula wareega dalkaasi Niger, ayaa waxaa dhacday in meesha uu ka baxo heshiiskii ku saabsanaa saldhigga. Sidaas darteedna Washington waxay ku dhaqaaqday inay ka baaraandagto sidii saldhig ay ugu samaysan lahayd dariska Niger oo ah Mali iyo Burkina Faso oo iyadana ka fog waddankaasi Mali ama Ghana oo dhacda bartamaha galbeed iyo sidaasi oo kale Ivory Coast iyadana xuduud kale leh dhanka koonfureed waddankaasi Mali. Waxaa muuqata indhe-indheyn kadib aragtida inay ku hakatay Ivory Coast, middaasi oo haysata deganaan ilaa iyo xad beddelkeeda dariskeeda oo aana sidaasi ahayn. Tan ilaa ay bilowgay sanadkii 2022kii lagama soo sheegin Waqooyiga mandiqada wax dhibaato ah, waxayna ka guulo badnayd wadamo badan oo dariskeeda ah oo ay ka mid yihiin Togo iyo Benin.
waddankan Ivory Coast waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan heerka dhaqaalaha maadaama ay tahay waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan ee Afrika ee looga hadlo afka Faransiiska kadib waddanka Algeria iyo Morocco oo iyada kaalinta saddexaad ay ku jirto sidaasi oo kale waxaa la sheegaa inay tahay midda labaad ee ugu dhaqaalaha badan galbeedka Afrika marka laga reebo waddanka Nigeria iyadoo dhaqaalaheedu lagu sheego kobceeda inuu gaaray 106.5% waxaana la filayaa inuu gaaro 107% inta u dhaxeysa sanadka 2024 ilaa 2027 inta waxa dheer inay jiraan xiriiro dhanka amniga ee ka dhaxeeya labada dhinac waa Maraykanka Ivory Coast tiyo lagu sii daray xiriirka kale ee dhaqaalaha iyo maalgashiga Xiriirka labada dhinac ayaa aad u sii xoogaystay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka uu booqday bishii January ee tagtay si ay isaga kaashadaan waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Haddaba, maxay u ogolaatay Ivory Coast saldhigga Mareykanka? Waxa la oran karaa sababta madaxweyne Alassane Ouattara uu ogolaaday heshiiskani doonistiisa ku aadan xiriirka wanaagsan uu la yeesho Washington iyo Paris. Isagoo raba wax mucaarada inaan ka hor imaan markiisii afraad uu soo sharaxayo madaxweynnimada isagoo xilkan ay qabtay sanadkii 2011. Haddaba doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhacaysa ma ahan mid sahlan oo waxaa loo baqayaa Alassane maadaama uu la tartami doono nin awood badan ku leh dalkaasi oo isaga horey u la tartamay oo ah Laurent Gbagbo. Madaxweynaha ayaa rajeynaya in shacabkiisa aysan ku kicin maadaama Afrika wadamo badan ay ka jiraan kacdoon shacbiyadeed oo ay qaadeen oo looga soo horjeedo siyaasadda ku hoos jirista maamulka reer galbeedka iyo wixii la xiriiraba. Bilihii u dambeeyay waxaa aad u soo kordhayay qulqulutooyinka ka taagan wadamo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah middaasi oo sabab ay u tahay in Maraykanku uu ku andacoodo in saldhig uu ka helo gobolka isagoo halkaasi ka wata danihiisa siyaasadeed sidaasi oo kalena guranaya kheyraadka waddankaasi mararka qaarkoodna qariya iyadoo aanan cidna ogeyn sida kheyraadka dalkaasi u qaato. Haddaba la dagaalanka argagixisada iyo kormeerka amniga gobolka ayaa iyagana ah waxyaabaha ay ku beer laxawsadaan wadamada reer galbeedka madaxda qaaradda Afrika si ay galaangal ugu yeeshaan gobolka iyo kheyraadkiisa. Haddaba Maraykanka keeba u fiican istaraatiiji ahaan waddanka Niger ama Ivory Coast? Sida laga soo xigta dadka aadka u falanqeeya arrimaha militariga waxay aaminsan yihiin Maraykanka howlgaladiisa inta badan uu ku fuliyo diyaaradaha droneska loo yaqaan MQ-9 Reaper kuwaaso inta badan ka duuli jiray waddankaasi Niger. Halka saldhigga cusub ee Ivory Coast ee Odin lagu magacaabo Maraykanka howlgaladiisa ay ku qaadan doonto waqti aad u dheer oo ka badan kii hore uu ka duuli jiray waddankaasi Niger. Sidaasi oo kale Maraykanka waxaa ku adkaan doonta in diyaaradihiisa droneska uu dul marsiyo waddankaasi Niger isagoo aan ogolaansho ka haysan maamulka dalkaasi maadaama Ruushka halkaasi uu ka sameeyay nidaamka lidka diyaaradaha. Waxaa sa muuqata in Maraykanka uu baahi badan uu qabo waddanka Niger si uu u sii joogo ama markaasi dib ugu soo laabto.